waxaan u soo jeedinaynaa xinif iyo hay-addiisa cabdikariin axmuuge iyo guddoomiyaha gobolkaba arrintaas inay si dhow oo dhug leh oo damqasho leh oo mas-uuliyad leh uga jawaabaan dadkaas. Annagu inan cabdikariin axmuuge uu maayar yahay magaalada Hargeysa ka soo baxay xisbiga Wadani, uga gaban mayno dhaliil uu leeyahay inaan u sheegno. Ma reebadaa reebadii ahayn buu yidhi, ma reebadii baan maqnayn. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka Wadani Weli Cabdi Jaamac oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka magaalada Hargeysa maanta kula hadlay waxa uu ka hadlay cabashooyinka dadka barakacayaasha ah ee ku nool gobolka Maroodi Jeex oo muddooyinkii ugu dambeysay isa soo taraayay. Waxaanu fariin u diray guddoomiyuhu maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, warasaabka gobolka Maroodi Jeex, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiyada Somaliland Cabdikariin Xinif, isagoo ugu baaqay inay shaqadooda qabsadaan isla markaasina ay ka jawaabaan cabashooyinka ay u soo dirayaan dadka barakaca ee ku nool gobolkani Maroodi Jeex. Waxaan isugu keenay gobolka Maroodi Jeex xisbiga Wadani arrin runtii maalmahanba social media ku jirtay, annaguna aanu ka xoogaal ahaan iyo ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaan baan runtii si damqasho leh oo dareen leh oo daljacayl oo dajacayl aanu la soconay oo ah waxaan la yidhaahdo afka qalaad IDP-yada ama barakacayaasha loo yaqaano, kolley Hargeysa ta barakacayaale ku nool ma wax tiro yar maaha. Intaanu riboodka ku hayno soo maray iyo qaar aan weli noo suurtagelin inaanu gaadhno, waa ilaa 11 IDP baa ku yaalla magaalada Hargeysa. Mid walba waayaheeda iyo waqtigeeda iyo xilligeeda ayay ku jirtaa. Xafiiska way nagu soo booqdaan, annagu dee fulin ma nihin xisbi mucaarad aanu nahay. Waxaanu se xaq u leenahay inaanu ugu qaylino xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyadu dalka iyo dadkaba ka mas-uula. Waxaad se moodaa xukuumadda waqtigeedii gabagabada yahay ee maalmaha iyo saacadaha iyo bilaha kooban u hadheen iyo xisbigeeda kulmiya inay kaga mashquuleen dantii dalka iyo tii dadka iyo tii ummadda ay mas-uulka ka ahaayeen. Waxaan dan ugu jirin ummaddii ay mas-uulka ka ahaayeen oo ah ku jiqsi ayay kaga mashquuleen. Way noognay xilliga lagu jiro Soomaalidu waxa tiraanni weyne hadda waa baryoog. Xilli baynu ku jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga saari karo ciddii mas-uuliyadda haysayna aanay dhag jala qusiinayn baahida dadweynaha. Waxaynu ku jirnaa xilli biyola'aaneed ayaa Hargeysa ku jirtaa. Waxaa ku jirtaa xilli sixirbarar, waxaa ku jirtaa xilli cabulineed ayaa Hargeysa ku jirtaa. Dalkuna kulli waa la qabaa. Waxaa shalay u dambeysay inu arkaynay isu soo bax yar oo kooban oo cabasho ahaa oo ay sameeyeen barakacayaasha Nasablo. Waxaan u soo jeedinaynaa hay-adaha ay khusayso arrintaasi guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maayorka magaalada Hargeysa ama dowladda hoose, guddoomiyaha barakacayaasha ninkii magaca ayaa burma odhan jiray. Waxaan u soo jeedinaynaa xinif iyo hay-addiisa cabdikariin axmuuge iyo guddoomiyaha gobolkaba arrintaas inay si dhow oo dhug leh oo damqasho leh oo mas-uuliyad leh uga jawaabaan dadkaas. Midna dee waa ta guud, midna waa ta gaarka, shaqooyinkaa gaarka iyagaa leh. Annagu inan cabdikariin axmuuge uu maayar yahay magaalada Hargeysa ka soo baxay xisbiga Wadani, uga gaban mayno dhaliil uu leeyahay inaan u sheegno. Waxaanu leenahay dadkaasi si gaaray adiga cabashada kuugu soo gudbinayeen, nodal leh halkan umaanaa soo fadhiisan inaanu xambaarayno xukuumadda, se waxaa u soo fadhiisanay inaanu shaqadooda u tilmaano. Laamahay doonaanba ha kala ahaadaane. Ninba waraabal hadal ahaa waxaan ku soo gabagabaynayaa looyinka waraabal hadalka ayaa waxa uu yidhi in ma reebadaa reebadii ahayn buu yidhi, ma reebadii baan maqnayn, ma reebada lagu jiidii baan ruu sheegay. Maxamed Axmed Cabdillaahi Maxamed Xudayfi.